ribzoza abi ahmed way u dhamaatay kala fadhiyada dambe ee gudiga ma garanaysaa fulinta isugu iimaan doonaan in xilkiisu uu ku way doono laga yaabo in ma garanaysaa in loo doorto ma garanaysaa ribzoza dalka Ethiopia waliba waxa loo tusaaliyay nimankan hadda lala heshiye faahiyo waa nimanka maxaan ku dhahay TPLF in TPLF ay dhageen dagaalkii qoriga laakiin haatan ay u soo jeedsadeen dagaalkii dhanka qalinka iyo siyaasada iyo diblomaasiyada arintaa waxa kala shaqeynaya faahiyo niman reer galbeeda ayaa kala shaqeynaya waliba waxa la rajaynayaa in lacag fara badan lagu siiyo oo waliba Ethiopia waliba qaybtan maxaan ku dhahay TPLF ta in dhaqaale fara badan lagu bixiyo sidii nidaamkan iyo xisbigan barwaaqo loo kala furfuri lahaa kula waxaan wanaagsan idin aantin badawadayaal ku soo dhawaada warbixinada ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka qodobada warkeen aad ku maqli doontaan waxaa kamida ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed oo hanjabaadii abid ugu cuslayd u diray madaxda dalka Ethiopia madaxweynayaasha deegaanada iyo golaha wasiirada Abiy Ahmed waxa uu sheegay in tay iyo saxiix been aan lagu dhici doonin shacabka Ethiopiaanka sidoo kale uu qaadi doono tilaabadii kala dambaysta ahayd meelaha sida gaarka u carabaabay waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida waxaynu ku samayn doonaa barnaamijkaasi falanqayn gaar ah durabeedmo qodobadaas iyo kuwa kale waxay salaayaan barnaamijkeena ku maqli doontaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan waxaana istuudiyo ay wasugan saaxiibkay faragod oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska Afrika indhahana ku hayay xaaladda ugu dambeysay ee Soomaalida iyo caalamka waxaan aan ka weydiinay xaaladda Ethiopia ee faragod uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed soo koobay hoggaaminta kala duwan ee dalka Ethiopia wuxuu hanjabaad iyo canaantii abid ugu xoogganayd ee u soo jeediyay madaxda deegaanada golaha wasiirada iyo xubno kale waxa uu sheegay in shacabka Ethiopianka aan lagu dhici doonin xafiis been ah tay iyo saxiix falsa bal Abiy Ahmed waa uu hanjabayaa tilaabana ma qaadahayo marka hore bal waxaad noogu horeysaa hadalka ka soo yeeray Abiy Ahmed iyo sidoo kale waxa uu daran yahay faahfaahin aad iyo aad baad u mahadsantahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan faahfaahin sida la socoto ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waxa uu jeediyay khudbad la yaab leh oo ka hor jeediyay guud ahaanba hoggaaminta xisbiga EPP ambaba barwaaqo ee dalkaasi Ethiopia khudbadan waxay ku soo hagaagaysaa xilli maalmihii u dhow maalmihii ugu dambeeyay guud ahaanba warbaahinta Ethiopia ay wax ka qoreysay oo inta badan lagu xamanayay in shir dhawaan aan halka ka shaacinay oo ay yeesheen saddexda madaxweyne waa madaxweynaha Oromiya kan Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo kan deegaanka Amxaarada ka soo jeeda inay xagal daaciyeen qorshihii la dagaalanka iyo gudigii uu magacaabay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ahaa in ma garanaysa saddexda deegaan oo ah saddexda deegaan ugu horeeya musuqa faraha badan uu ka dhacay faahiyo inuu ku qaadi doono dagaal arintii inay xagal daaciyeen ayaan halkan ka sheegnay runbay ahayd oo qoladaasi waa ay shireen shir ayay wada galeen faahiyo waxayna dhowr jeer ay shirarka xisbiga waliba gudiga fulinta ay ku soo qaadeen in ra'iisul wasaaruhu uu ka bilaabayo hoostiisa inuu xabadda hoostiisa ka bilaabayo waxay dhaheen anagu isku doon baan saarannaa isku xisbabaynu nahay Ethiopia horumarkeeda cagaaran iyo weliba waxaan ka shaqeynaynaa ma garanaysaa waxyaabihii Ethiopia sanadkan hadda cusub iyo kasoo socdaba u qabsoomi lahaa ayaa noo istaraatiijiyaysan qorshe aad u qurux badan bay soo bandhigeen adigina waxa aad doonaysaa inaad aniga nagu soo joosato marka halkii wuxuu ka dhaxarkay ra'iisul wasaaruhu inay u midoobeen maadaama gudiga fulintan ay ku wada jiraan in halkaasi cudud ay kasoo baxayso weliba ninka ugu daran waxa weeyaan sida aad la socoto waa ninka ka ah madaxweynaha shameless ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha ka ah gobolka oromada ninkaasi waxaa lagu xantaa inuu gacanta ku hayo 75% waa xaqiiq weyn inuu gacanta ku hayo faahiyo jabhada OLA la yiraahdo oo barihii dhaweeyto dagaaladii faraha badnaa ee ka socday gobolka Oromiya inuu lacagta iyo dhaqaalaha iyo hubka inuu asagu siin jiray oo marka uu arkay xaaladda ma garanaysaa xaaladda gobolka in uu ku soo cirbinayo ababa ciriiri uu gelinayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayuu asagana qoladan wuxuu yiraahdaa soo gala lacagu siiya hubu siiya soo gal uu yiraahdaa ciidanka furimaha ka saara ma garanaysaa kuwa deegaanka Oromiya Liyu booliska ee jooga ayuu furimaha ka saara marka wuxuu ahaa qorsho uu kula dagaalamayo Abiy ayuu ahaa waana arinta inta badan ee warbaahinta Ethiopia wax ka qoreysay dhanka kale waxaa kale oo ninka gacanta uu ku dhigay abaagadaha waxa la yiraahdo oo ah salaadiinta ama ugaasiyada guud ee maxaan ku dhahay qoomiyadda Oromada ayuu gacanta ku dhigay marka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa u suurageli weyday maadaama uu yahay ninka ugu tunka weyn madaxweyne Mustafa iyo madaxweynaha ee Amxaaradana ay hoosta kaga jiraan oo waliba lacag badan ay ku siiyeen sidii ay difaac isaga kaashan lahaayeen ka dhanka saddexdooda ee Abiy uu ku soo qaadayo
arintaasi ayaa waxa u suuragal weeyday inuu abiye u holiyo marka ee waayadan dambe waatan mar aan ka hadlayno xaqiiq weeye oo dad diblomaasiyo oo magaalada Addisaba ku sugan iyo kuwa kale jijiye ku sugan ba waxay noo sheegeen waxyaabaha qosol kale ee la yaab kale in abaagadaha iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha ee qoomiyadda oromada iyo wali madaxweynaha Mustafa iskaashanay ay afkii dowdureen xaqiiq ba ahayd laakiin Mustafa waxa ninka la yiraahdo Mustafa yana dhihine ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa kulan uu la qaatay sirdoonka lama sirdoonka kulan la qaatay wuxuu la qaabtay qaybta dhaqaalaha la talinta qul iyo la qaatay wuxuu la qaatay rag far badan oo siyaasiin oo la qaato maxaan ku dhagacantii samidiga waxa loo sheegay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inuu wado laba gees ama maxaan ku dhahay wada bartanka inuu taagan yahay yacni guushi beel dhaka inuu taagan yahay haduu xaq u fuulahayo iyo haduu xaq uga dadagayaa meel bartanka inuu taagan yahay kala jaban inuu taagan yahay hadalka meel kala jaban inuu taagan yahay hadii uu dagaalkan waxa weeyaan dowlad deegaanadu haatan ku qaadayo ee uu dhawaan ilaami haduu ku guuleystana in Ethiopia muddo dheer ninka uu sii xukumi karo haduu Ilaahay u qadaray oo waxa weeyaan horumarka cagaaran iyo buuga uu qoray bariga dhawada xisbiga maxaan ku dhahay barwaaqada dadka ila heer degmo ila iyo maxaan ku dhaqabale dadka lagu xidhiisiinayay in waxa weeyaan qorshahaas uu hirgeli laakiin haduu dagaalkii dib uga noqdo waxa weeyaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed way u dhamaatay kala fadhiyada dambe ee gudiga ma garanaysaa fulinta isugu iimaan doonaan in xilkiisu ku way doono laga yaabo in ma garanaysaa madaxweynaha Oromiya oo arintaas isku qofasho laga yaabo in loo doorto ma garanaysaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waliba waxa loo tusaaliyay nimankan hadda lala heshiiyay faahiyo waa nimanka maxaan ku dhahay TPLF in TPLF ay dhageen dagaalkii qoriga laakiin haatan ay u soo jeedsadeen dagaalkii dhanka qalinka iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda arintaasina waan ka hadalay oo waxa weeyaan arintaa waxa kala shaqeynaya faahiyo niman reer galbeeda ayaa kala shaqeynaya waliba waxa la rajaynayaa in lacag fara badan lagu siiyo oo waliba Ethiopia waliba qaybtan maxaan ku dhahay TPLF ta in dhaqaale fara badan lagu bixiyo sidii nidaamkan iyo xisbigan barwaaqo loo kala furfuri lahaa kadibna ay awood ama nufuud ugu yeelan lahaayeen ee dalka Ethiopia iyo kacaankan uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Ninka la yiraahdo Faragado waxaad ka soo sheekaysay Abiy Ahmed iyo caqabadaha haysto kulanka madaxweynayaasha odayaasha abaagadheega ee Tigreega. Abiy Ahmed muddo 4 sano ah dalka Ethiopia musuqmaasuq ayaa hareeray in buuleeyo. Tilaabo qaad ma sameeyo, dhaqdhaqaaq ma sameeyo, dad oo ma xiro. Kuwa oo ma qabto kuwa xilka kama qaado ma la is oran karaa Abiy Ahmed tabartiisi iyo taagtiisi waxay ku soo aruurtay afka oo wax uu ku tilaabo qaada ma hayo halka waa su'aal waa su'aasha labaad madaxweynayaashan deegaanada ee shiray ma laga yaabaa Abiy in ay karkaar ka weydaariyaan oo asagoo banaanka loo tuuro oo waxay Tigreegu ku guuleysan waayeen ay Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Shabeelas Cabdiisa madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo midka Amxaarad intay ku guuleystaan in asagoo daaqada la weydaariyo faahiyo horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay su'aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay bari dhaweyto waxaa la yidhi oo sidaan xogta ku helayno ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo waliba ragga ka agdhadhow iyo waliba dadka kale ee siyaasadda dalkaas Ethiopia falanqeeya waxaa la tilmaamaya oo aad looga hadlay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inuu ka guuleysan la yahay maxaan ku dhahay deegaanada musuqa hareeray sida kan Oromiya Amxaarada iyo magaranaysaa kan deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo haatan u taag la yahay sababta keenaysa waxaa lagu sheego lambar 1 aha in xisbiga barwaaqo markii la aasaasay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo dadkii magaranaysaa uu la kala kaashaday in la khiyaamay iyo inuu ka ilduufay tay doonto waxa noqotee inuu ku yimid halka ilduuf ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ilduufkaasi waxaa lagu sheegay inuu asaga sababu aha sababtu waxaa la yiri maadaama gudiga fulinta ee maxaan ku dhahay xisbiga barwaaqo ay dhamaantood ku wada jiraan madaxweynayaasha dowlad deegaanada ay ku wada jiraan iyo waliba xubno kale oo fara badan oo xubnaha hadda dabagalka ilaa 11 iyo xubnihii golaha dhexo ilaa 4 ay dhamaantoodna ay wasiirro ka yihiin deegaanada dhamaantoodna wasiirro ay ka yihiin marka la isku qiimeynayo maxaan ku dhahay xisbiga gudihiisa marka isku qiimeynayaana ay soo wada galayaan intooda badan gudiga fulinta ay soo wada galayaan waa nimanka maxaan ku dhahay madaxda ka ay soo wada galayaan haddana saaxiibba ay ka yihiin cod loogu qaadi karo matalaadiisa iyo magaranaysaa iyo golaha maxaan ku dhahay dhexba ay shukaansan karaan arintaasi waxay noqotay inay ilduuf siyaasadeed ay ku imaatay waayo hadda kahor waxaa jiri jirtay dowlad deegaanada marka xilka laga qaadahayo looma baahnayn in magaranaysaa gudiga fulinta ee maxaan ku dhahay heer federaal inay ka shiraan hadda kahor looma baahnayn
أو كم إيسجيرن سايكل كجودة كم إيسجيرن حتى مركز هدي حلك قادس مصممين أي مدحين ياش دجاجنا دوا إن جودة الفلين تحسب جود لفريسي لفريسي وعي طلبات وين الجلها ده أيضا لمريو أجنتها وين الجلها ده لمريو أصحيح أصحيح أنت مركز وحين نقطة عقبات بيكون نقطة نكلهم مجاب فهيو عقبات وين بيكون نقطة أنت هسي مركز وأرين تدد كدبلوماسية ده كف على الله أي كتل ما ميار إن الدوف سياسي أي كتيميد أولي بخزول جري أبي أحمد هذو دقات إن كسر جيسو إسكودا المستقبل كده إنه حزب جريس وحكب بدله أو ديب مقرن إساء اللوغوسة مي حرقصات كحزب ديب اللوغوسة مي أنت أمريكا كسر جدبو خزول جري أبي أحمد يدلك إثيوبيا هدون إنه هجامي وشجعي أفرتس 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 سنة ساس عطه إن جيس كأفريقيا أما برج أفريقيا دلك إثيوبيا اللوغوت المامو محن كده دلك عقارب أو دقارهان إيو محن كده سياسة هان إيو diplomacy ahaan ba inuu ka hormaro sida hadda wadamada Kenya oo maxaan ku dhahay bariga Afrika dhaqaal ahaan iyo sidii diplomacy ugu horeeyso ayuu rabaa inuu la tartamo arinta marka nooca wuxuu ku gaari kara in ragga madaxa kor u taagay uu cuno oo sida xisbiga EPRDF waagi hore awood u lahaa ay u soo gurguurin jireen inay u soo gurguurtaan arintaasi marka waxay keentay maadaama oo nimankan hadda TPLF ay saaxada ku soo biirayaan oo haatan gorgortan uu jiro inay sirdoonka iyo maxaan ku dhahay nimanka maxaan ku dhahay guud ahaan bad xisbiga in wax laga siiyo qorshaha haatan uu socdo wuxuu doonayaa inuu qorshaha uga faa'iideysto kadibna uu dhulka la dhaco dagaalkiisana uu sii adkeeyo waxa weeyaan hadda waxa jirta inuu mucaaradkii magaalada Addis Ababa deegaanada ku ahaa in haatan lacag lagu bixinayo sirdoonka Ethiopia lacag ku bixinayaan waa mucaaradka qolada Soomaalida dowlad deegaanka wakii oromadik ee maxaan ku dhahay rag farabadan siyaasiyiin oo loo qabtay si loo kiciyo xitaa baa wata farqado waxaan maqlaynaa xogaa sheegaya in siyaasiyiin iyo dad dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedo oo 4 sano madaxweyne Mustafa dagaalka waxa way u deegaanka jooga dagaal kula jiray oo fadhigooda Addis Ababa iyo Nairobi ah in safaaradaha Ethiopia iyo sidoo kale sirdoonka Ethiopia ay u yeeleen lana yiri soo gala magaalada Addis Ababa anaga amnigiina iyo waxa way awoodihii noodan ee sugayno taana ay tusaale u tahay in la doonayo in kacdoon siyaasadeed oo guud Abiy Ahmed in uu ku kiciyo gudahan ba deegaanada kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay faragod oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasada geeska Afrika Soomaalida iyo caalamka sidoo kale soo indheindhay xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya Soomaalida falanqayn kala duwan ku sameeyay barnaamijkaasi tan iyo inta kulmi doona barnaamijkan la mid ah daawadayaal waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.